دالسن تي في إشه وركه سوغن دالسن تي في إشه وركه سوغن كدور حرمدا بالله انليميتد كاديه قدميس حواره سره يو قيمه جبان كشوبشان $10 او كليا او هل انليميتد داتا انترنت يو كهذا الان كادمانين مده بالله وغا شو بأي دهب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتوعنا وراكسان الدابة دي لهالكني واتلافشيك دلسن حانوتي ساعة مقالة مبدو شوكو سوى دوادة وركا بنما يتيبيك دلسن قد بادا قواون وركينا بنما أتكو داوان دونتان نو حاكم داع إلا داونا حريستيه قبر دوانتان لغو قوي مقالة مبدو شاية الشيغي إن قبر دا ديل كودوها عن لغاقلين وحقرقرتونا soo kariyay laba wiil muddo 20 sano ah hooyadii dhashay ayaa sabab u noqday dilka aabahooda dawladda Soomaaliya ayaa beenisay inay dib ugu celisay hawada magaalada Hargeysa garoon kale diyaaradaha kadib markii diyaaradaasi ay sidee qalab caafimaad wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in laabaal mariyay qaar ka mid ah howlwadanadii ciyaarihii maamul goboleedada dalka ah ee lagu qabtay magaalada Muqdisho taas waa qodobadii wararka ugu waaweynaa daawadeel ku soo dhawaada warka oo dhameystiran shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Allaahu naxariistay gabadhii dhawaantan lagu gubay magaalada Muqdisho ay ehelkoodii waxa ay sheegeen in aanay gorgortan ka galeen dilka gabadhooda sida warkan ugu faafaynayo wariyaha Cabdi Fatax Xilka Cabse madaxweyne adigana in saxiixaaga uu wax yiran yahay duugista Luul Cabdi Cabsiis oo Frinjeer ku jirta in aadna dadajiso in gabadheena la duugi doonin haddii 18 bari iyo 20 bari bil aad ku soo dhawaada deen qotixta in gabadheena la duugi doonin waxaan u baahanahay cadaalad Luul Cabdi Cabsiis waxa uu baahantaa cadaalad halkan waa banaanka kor ee isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waa halka ay ku jirto Allaah u naxariisay Luul Cabdi Cabsiis oo ay todobaadkii hore ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib markii degmada Dharkiin ee gobolka Banaadir uu ku gubay saygeeda Luul ayaa eheladoodu waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay cadaalad helaan xilli eedaysanaha uu gacanta ugu jiro laamaha amniga dawladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah eelada oo warbaahinta kula hadlay banaanka kor ee isbitaalka Digfeer ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin dhibaatada loo geystay gabadhooda ayna doonayaan kaliya inay ku qancayaan ay tahay inay cadaalad yeesho gabadhooda waxaana ay sheegeen in la duugi doono ama la aasi doono Luul Cabdi Cabsiis ilaa eedaysanaha laga dilo sida ay sheegeen qaar ka mid ah eelada oo warfidyeenada kula hadlay banaanka kor ee isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxaan u baahanahay cadaalad Luul Cabdi Cabsiis waxa uu u baahan tahay cadaalad arinta hadda maanta aan u soo baxnay waxay tahay inay marmarsiyo ku raadinayaan wiilka cidiisa shalay loo ka bixisay magaalada ee maxabaawurta fargeysan ee la yaqaano ku bixisay inay haddana markay ku fashilmeen falkii ay sameeyeen ee la ogaaday inay haddana marmarsiyo u raadinayaan inuu ninkaas mentally yahay mentally hadduu yahay aqli muuna lahayn aqli uu ku gubo suuqa ku tago baasin ku soo gado qaba daya la isku sheegay hadda wax uu taray waa la soo wada hadlay qof kasta fikirkiisu u dhiibta laakiin anaga hadalkeena gabadha beeska wuxuu yahay in gabadheena la duugi doonin haddii 18 bari iyo 20 bari bil aad ku soo dhawaada deen qotixta in gabadheena la duugi doonin ilaa ninka sa tiirka laga geeyay maalinta tiirka laga geeyay anaga gabadheena duugana labadoodna hal mar la isla wada duuga halaga jooji wararka beenaawurka beenana oo banaanka la wareejinayo waa in gabadh maxaal dhaha ninka inuu la daaweeyo iyo inuu waalnaa waxaas anaga ma noo soconay anaga waxa u baahanahay cadaalad cadaaladu waxay tahay in aanay ninkaas waa nolosha qabtay in tiirka nolo geeyo hadii tiirka nolo geeyo gabadheen waa duuganeena ilaa laakiin gabadhaas tii oo ninkaas tiirka la geenin gabadhaas lama duuga madaxweyne adigana in saxiixaaga uu wax yiran yahay duugista Luul Cabdi Cabsiis oo Frinjeer ku jirta in aadna dadajiso ugu dambeyn waxaa jira meediyaha shakhsi ka soo muuqday oo sheeganaya inuu ehelka yahay hadal aan munaasab u ahayn dhacdooyinada taagan ka hadlay arintaas waa ka garaabeynaa shacabka Soomaaliyeed waa oo garaabeynaa bahda warbaahintana waxaana ka codsanaynaa anaga hadii aan nahay ehelada Luul hal go'aan ka midaysan nahay haddii aan nahay dhaqankii dhalinyaradii odayaashii guud ahaan waxa ka wada midaysan nahay in eedaysanahaasi xukunka uu maro
waxyaabaha aad tirinaysaan iyo dadka sheeganaya ehelka ama dhaqana inaad ka fiirsataan oo dib ugu laabataan. Cabdifataax Munuur, baahinta dalsan, Muqdisho. aabe muddo 20 sano uu soo korinayay caruur isagu wadar u ahaa guli hooyadii dhashay ayaa sabab noqday dilka odaygaasi sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Julla Shaakir. oo korisay ha ku daro socon maan wiil oo laba nin kale uu soo kala dhashay ay ku goobteen iyo habartaba saddexdooda isla dileen aan maqle. wiilkeeda kale oo asi kura gurgaan jiifaha Kamaldiin la dhahay wuxuu yiri haddoo waddooli oo tan ka kaco anaaba magacii kama laga bedelaa. Cadan Murugale ayaa ka taagan gurigan oo xalay lagu dilay Allaahu naxariistay aabe Ibraahim Xasan oo lagu naanay sabadooli si wada jiray u dileen sida la sheegay laba wiil oo isagu soo korsaday iyo sidoo kale hooyadood. aabaha ayaa dilkiisa qoyska waxay noo sheegeen inay u adeegsadeen toorey ama mindi oo ay halkaas ugu dambeyntii uu ku nafbaxay aabaha. gurigan waxaa ka taagan murug aad u weyn, waxaan halkan ku sugan dadyo kala duwan oo ehelka marxuumka ah iyo sidoo kale dadka dariska la ahaa. waxaan la hadalnay mid ka mid ah wiilasha ay dhaleen aabe Ibraahim iyo sidoo kale hooyo Ruqiyo oo iyada dilka qayb ka ahayd oo isaguna dhaawac ka muuqda wuxuu inoo sheegay ama wuxuu inoogu warbixiyay sida ay wax u dhaceen. hooyo waxay wacat wiilteeda wacat waaweyn oo iyada dhashay. intay wacat wiilteeda taran oo didan yahay wuu imaadiyay meesha oo rabshata ticiyay aabo oo tubooday. aabmat bud loo haystay haddana hooyaad soo labaysay iyo wiiltale oo iyada dhashay saddexdooda marta saddexdoodaa doorteen meeshii marta aabe lagu mudiyay. marta aabe in mudiyay umaleeyaa inuu umaleeyay inuu arta dhex celiyay dhex celistaa dalaa yacni marta madaxa waxay isbudgii gaaray. marta aabe inuu wax daar umaleeyaa banaanta u baxay inuu fiicnaa umaleeyay oo wax dhan uu daarin. waxaan sidoo kale la hadalnay qaar ka mid ah dadka ehelka la ah aabe Ibraahim ee gooriyooday iyo sidoo kale dadka dariska la ahaa iyagoo dalbaday cadaalad waxayna sidoo kale inoo sharaxeen sida ay wax u dhaceen. waxaan leeyahay Allaah u naxariisto marka waxaa dadka aan ka maqlay in macnaha lagu goobtay laba wiil oo laba nin kale uu soo kala dhashay ay ku goobteen iyo habartaba saddexdooda isla dileen aan maqlay marka saas ay ugu soo gaartay. marka ani wax yar leba meeshaan joogaa marka wuxuu ii sheegay madar laakiin ayaantaan inuu macnaha xoogaa urgufi ka dhexaysa aan iska dareem laakiin wuxuu ii sheegay madar mana wareysan marka ayaantaan wuxuu yidhi caadi mihi marka meelahan aan wuxuu yidhi qof kala meelahan ka raasanooya marka waa kaasa qoftaan iskuma fiicin waxaasaas uu yidhi bis war kale uu ii sheegay madar. fal dil ahaa meeshaan ka dhacay wadaad abtigee ah xaalad 7 saacan ugu mid aniga markaan imaanay asoomiyataan ugu imaaday oo anta naf in la oqdeyo luuq meeshaas ku dhacay alxamdulillah Allah uu naxariisto. markii cidi dishan meesha waa ka farabaxsatay waxaan u baahanahay in cadaalada la hor keeno islaantiisa dishay iyo ilma asiga gacantiisa ku soo korsaday. marka waxaan rabnaa annaga in cadaaladan la hor keeno macaantadeeda insha Allah. ka dhaxay haweeneeda iyo ninka xiriirka ka dhacay anaga nin inaagtiisa was dagaalan Soomaa xiriirka dhacay anaga ma sheeka laakiin inay is dagaaleen oo iyadan wiilasheeda ay wacatay oo meesha dilka saas uu ku dhahay anaga saahana u soo baxnay. waxaan rabnaa haddii micnaha oo xuquuqdiisa ninkaas inaan lagu tumanin xuquuqdiisa sida dadkaga loo raadiyo in loo raadiyo sidii degdega loo heli karo xuquuqdiisa loo sameeyo annagoo dariska ah waxaan ka codsaynaa dowladda kulli iyo micnaha maaragta nabasugudda in ninkaas gacanta lagu soo dadkaaga gacanta lagu soo qabto oo cadaaladda la hor keeno. cadaalad waa shay qaali ah haddaan cadaalada la hor keenay dhibkoo sii weynaana. marka waxaan rabnaa haddaan darisnahay ninkaas xuquuqdiisa in la helo annagoo darisa sidaas ayaan jecelnahay ninka xuquuqdiisa loo raadiyo dad darisaanahay gacanka qardaraa dishay ilmuhu soo korsadaa dilay macal habartii dhashay aan kee ka micelin sidaan maqlaana hadda ya waa la joogeen inta waa la joogeen xuquuqdiisa marka si lagu heli karo inaan u raadinaa jecelnaha ha loo raadiyo ninkastoo soomaali ah ninkastoo soomaali ah facebookyadu waa arkayaa ama sawiradooda waa la arkayaa qasba ah qofkii soomaali oo muslim ah waxaan rabnaa ninkaas xuquuqdiisa inuu raadiyo. wiilkeeda kale oo asi kura gurgaan jiifaha Kamaldiin la dhahay wuxuu yiri haddoo waddooli oo tan ka kaco anaaba magacii kama laga bedelaa oo yiri wiilka ee dhashayna walxaa lagu dhufta habarta ku dhufatay iyo qof kale ku dhuftay ana ma sheegi karno laakiin si qadare loo dilay ilmaas miskiinka waa wiilkaan oo ka shaqaysa jiray suni walxo buufi jiray haqiisa loo soo dhiciyo shuuta wuxuu ninka nin dil waa loo dilaa oto oo wiil gabar ayda dhashay wiil u qaba ama oto u keenay yiri markuu u keenay way israaceen mid ka hadda jiifo oo daqarka ku dhacay ayda dhashay waa isku hooyo ilmaha dileen saddexa ka yar asaa ku afar ah
ما حسمينا واحد أصلا ما قرنين واحد أصلا ما قرنين قدي ما دحوينا عدالة أو باهنا عدوين كنوع عنو كلام دوين كي يقدم بي وايه كل صبتين مقالة مقدشو يدو تضوادي يقدم بي يدل نوع عنو كلا اي كده عين قدهان مقالة شعبك صوماليات ايان ارنتان مروق ايكو ابورتي wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la abaalmariyay qaar ka mid ah howladanadii ciyaarihii tartanka ee maamul goboleedada ee gobolka Banaadir ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi oo munaasabadaasi xukuumaddu ay qabatay gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in maamulka iyagu soo qabanqaabiyay ee ka mid ah howladanadii tartanka ee maamulka gobolka Banaadir ee kuwa maamul goboleedada lagu abaalmariyay oo ka tartan in badan ay bulshada Soomaaliyeed saxgalkooda qayb ka ahaa waxaana sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu sheegay in loo baahan yahay tartamada sidaan oo kale in la badiyo si bulshada Soomaaliyeed saxgalkooda u bato wasiir Fiqi arrimaha si ka hadlay ayaa yiri kooxda shabaab baan sheegay oo wasiirka cadaal aad uga hadlay kooxdaas ciyaaraha way fiirsanayaan dabcan sabab ay ilo caldeera fiirsanayaan kooxdaas ciyaaraha way fiirsanayaan baan u maleynayaa way u baahan yihiin stress baa dilay dhibaato aad dishay xabadii balaayay halkan looga bilaabay duurka la geliyay nimankaas way u baahnaayeen qof qof ma aragtay inta lagu ajista gareeyay kii maalinka qarxoo kale inta wuxuun la isaga dhejiyey waa hore lagu dhejiyey bishii ciyaarta ka horeysa lagu dhejiyey ayuu maamulku ka soo baxay marka ninkaas golo iska qarxay oo meel xabarjadid ku taalla ku qarxay waa iska dhici kartaa laakiin ciyaaraha waxaan aaminsanahay weliba sida loo kala safnaa inuu kala safnaayo baan aaminsanahay oo caldeere uu galmi ugala safnaa oo kuwa kale kooxaha kale ay ku jireen oo kabakurtu kale uu in shabeelle la jiray marka saasaa loo kala jiray ciyaarahan waa loo baahan yahay wasiir wasiirka dhalinyarada waa joogaa dalka uu qarax waa yaraanayaa dhibaatadu waa yaraanaysaa wax badan baa yaraanaya inuu soo celceliyo wey waana la ilaawaya shabaab xitaa waa la ilaawaya gabigooda waa la ilaawaya inta la soo raaco waxaan runtii rabaa inaan ammaano oo shaqo fiican qabtay wasaaradda dhalinyaradii ciyaaraha iyo bahda wasaaradda oo dhan oo wasiir maxamed barre uu hogaaminayo sida hadda wasiir cadaala uu sheegay in la qabto koobkan waxaa laga maray dhib badan baa laga maray wax badan buu ka soo gudbay laakiin finally waa guuleystay oo wuu qabsoomay wax badanna waa laga baranayaa dowladda soomaaliya ayaa beenisay in diyaaradda sidee agab caafimaad laga celiyay magaalada hargeysa waaxda saadaasha hawada ee la socodka diyaaradaha ee hawada soomaaliya ayaa beenisay in diyaarad u socotay magaalada hargeysa ee somaliland hawada laga celiyay taa oo la sheegay inay sidee qalab caafimaad dowladda soomaaliya ayaa beenisay arrintaasi inay tahay mid daba islamarkaana meesha ay ka saartay arrintan ku saabsan in dowladdu celisay diyaaradaasi dowladda ayaa sidoo kale horey sidaan oo kale ugu celisay garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa hawada markay soo galeen saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda etoobiya la socday diyaaradda etoobian airline kaasoo markii dambe shacabka loo fasaxay inay dib uga degtaan garoonka diyaaradaha ee cigaal international airport ee magaalada hargeysa gudaana daawadayaal warka habeennimo aad ka daawanayseen t v-ga dalsan akhyaartana daawanaysa ee caawa naga inta dalsan tv isha wararka sugan